raiisul wasaaraha israa'eil waxa uu go'aamiyey xilliga rasmiga ah ee la weeraraya iiraan weerarka jawabcelinta ah halkei ayuu ku salaysan yahay innagu maraykankana ma maamulo innaga ayaa a walba gaari doono haddaba war ka soo baxay xafiiska ra'isul wasaaraha israiil aya baraamishkan kula wadaagaynaa iiraan difaac weyn ayay ku jirtaa ayatullahi cali komeni iyo saraakiisha sasare ee dowladda dhammaantood waxaa la geeyoy gooba ammaanah oo aad loo ilaaliyo cabsida waxay ka jirtaa goobaha nukleyerka iyo warshadaha siliidda sifeeya ee bartilmaameedka muhiimka u noqon kara israiil adaaweerarka uqaadi doontaasidiranagaoonwamijnkuawaagsodhadaaamuqqt haddii aynu ku bilaabnoy netanyahu raiisul wasaarha israeil waxaa logu soo warramayaa inuu meel mariyo qorshaha iyo diyaargarowga qaabka u dhacayo weerarka iiraan ay ku qaadaysa israiil ee jawaab celinta ah waxaana bartilmaameedyada gudaha ee iiraan ayisraiil soo werinaysaa in la hubsaday goobaha la weerarayo sida aama ay uga jawaabayso weerarka iiraan ee kowdii bishan lagu qaaday guud ahaan saldiigyada militeriga ee aaviiv taas oogantaaladara yimiy dhesidas waxaa sheegtay shabakadda a b c ews la yiraahdo waxa ay soo xiganaysaa ila gudaha oo israaiil ah in israaiil ay diyaariso qorshaha kama dambaysta ah ee bartilmaameedka goobaha iiraan laga weerarayo warbixintan laguma sheegin bartilmaameedyada muhimka a laerara sidoo kale lama cayimin waktiga ay weerarada qaadayaan israiil sidoo kale lama sheegin goobaha ay weeraradu ka dhici doonaan laakiin netanyahu ayaa seexay batilmaameedyada muhiimka ah oo ay israaiil u aragto in iiraan ay ka weerarto wargeeska new york times la yihaahdo maalin ka hor waxa u baahiyey in israiil ay weerari doonto saldhigyada gantaalada diyaaradahaan duuliyaha lahayn warshadaha iyo xarumaha dowladeed ilaha u maraykanku ama iiraan ay u aragto in muhiim ay utahay waxaa wargeysku ka soo xegtay ilo muhiima sidoo kale suuragal waxay ka dhigaysaa in israeil ay beegsan doonto xarumaha shiibaarka cemibaahista nucleyerka ee iiraan dhab ahaantii haddii aan aragno israaeil oo xarumo dowladeed oo gudaha iiraan bambaanooyin ku dhufanaysaa markaasi waxa ay ka dhigan tahay in ku dhawaaqis dagaal uu ka jiro bariga dhexe nin walbana tabartiis ayuu fuli doonaa sababto ah israeil waxay gu aaminaysaa in bariga dhexe dagaal iyo xaalad adaga oo quusa u galo maraykanku sama ogolo xaaladas dhinaca kale haddi aynu eegno maraykanka waxa uu sheegay in diyaaradaha bt ay duqayma ku qaadeen xuutiyiinta yeman iyo guud ahaan magaalooyinka ee maamulaan ciidamada maraykanka ayaa duqayma dhowra ka fuliyey deegaano ka tirsan dalka yemen oo ay maamulaan kooxda xuutiyiinta ah ee xilofada laa iiraan sida uu sheega taliyaha difacacidamadamarkan ee b to ayaa duqaymo saxa ku qaaday shan goobood oo lagu keydiyo hubka dhulka hoostiisa yaalla xogayaha difaaca ee maraykanka lod aston ayaa sidaasi sheegay waxaana uu tilmaamay inay bartilmaamaysadeen goobo muhiima oo kooxda xuutiyiinta ay leedahay xuutiyiinta yeman maalmihii ugu dambeeyey waxa ay bartilmaamaysanayeen fariisimo isra'iil ku yaalla gudaheeda sidoo kale waxay gebi ahaanba badda cas ka soomiyeen inay maraan maraakiib u socotay israa'iil ama kuwa reer galbeedka ah taasoo keentay ama soo dadajisay in maraykanka iyo ingiriiskua iyo reer galbeedkua ay weeraraan qaybo ka mid ah yeman iyo xuutiyiinta fariisma ay leeyihiin duqaymaha ayaa lagu garaacay xarumaha dhulka hoostiisa ee la adkeeyey si loo isticmaalo in lagu keediyo hubka noucyadiisa kala duwan ee xuutiyinta uu u adeegsado begsiga maraakiibta rayidka ah iyo kuwa milatariga ee gobolka ayuu yidhi astan tani waxay ahayd mudaharaad gaar ah oo muujinaya awoodda maraykanku uleeyahay inuu bartilmaameedsado tan taasi oo hiilaad ama garab u ah in ay ka hortagaan weerarada ay doonayaan in ay meel fog ka liishaan israaeil iyado oo aan loo eegin sida qotada dheer ee dhulka hoostiisa loo aasay sidoo kale waxa la adkeeyey dhammaan fariisimaha xutiyiintu ay leeyihiin aston waxa uu ku dhawaaqay in dhammaan meel walbo oo la adkeeyey maraykanku uu weeraray waa shaqaynta ciidamada cirka ee maraykanka oo isticmaalaya btoo ruuxa bambaanooyinka riddada dheer waxa ay muujinayaan awoodda weerarada caalamiga ah ee maraykanka si uu tallaabo uga qaado bartilmaameedyadaasi marka loo baahdo waqti kasta iyo meel kasta telefishinka almasara ee ka tirsan xuutiyinta ee tv geeda ayaa waxaa wararku qaar uu sheegay in dayaxgacmeedka in duqaymo dhanka cirkaa ay ka dhaceen agagaarka caasimadda yeman ee sanca oo ay kooxdu haysay tan iyo sannadkii labakunafariyo tobankii iyo agaarka halka ay ku xoogan tahay ee kooxdaani ee sacde la yidhaahdo ma jiro wax wara oo ka soo baxay oo ku saabsan khasaaraha ka dhashay iyo sidoo kale bartilmaameedku inuu ahaa mid saxa taniyo bishii noveembar xuutiyiinta yeman ayaa weeraro badan ku qaaday maraakiibta xiriirka lalay israa'eil ee reer galbeedku ay leeyihiin ay ku sugan baddacas ama marayey gacanka cadmeed iyo marinka baab almandab la yidhaahda dhammaan ay ka soomisay taasi oo ay ku tilmaameen ololo ay ku taageerayaan falastiiniyiinta hasa xilligaay isra'iil dagaal kula jirto ghasa oo ay ku dhinteen inka badan laba iyo afartan kun oo qofood laakiin kooxdu waxay sidoo kale weerartay maraakiib ganacsi oo aanu si cad wax xiriira ula lahayn dagaalka iyago guud ahaanbaxaaladda israa'eil iyadoo uu cirka isku si shareeraya khilaafka u dhexeeyay israa'eil iyo xesbullah ayaa xuutiyiintu waxa ay dalbanayaan in israaeil ay joojiso weerarada ay ku hayso lubnaan

oo kow iyo soddonkii julay lagu dilay magaalada tahraan ee caasimadda iiraan waxaa sidoo kale issoo taraya hadhaleynta ku saabsan sida israa'iil ey u aargudan doonto aston ayaa sidoo kale sheegay in weerarada xuutiyiinta ay waa sii wadeen inay carqaladeeyaan ganacsiga caalamigah wuxuuna amar ku bixiyey in weeraradan ay hoos u dhigi karaan awoodda xuutiyiinta yeman ee ah inay sii wadaan dhaqankooda xasiloonnida ah iyo sidoo kale inay difaacaan oo ay ka hortagaan ciidamada iyo shaqaalaha maraykanka ee ku sugan mid ka mid a marimbiyoodyada ugu muhiimsan adduunka taliska dhexe ee maraykanka ayaa war kale oo uu soo saaray ku sheegay in qiimayntooda khasaaraha aysa muujin dad rayada oo waxyaala ay soo gaartay ma jiraan warar hoose oo sheegaya in si buuxda bi to loo adeegsaday weerarada ka dhanka xusiyinta bi to oo awood u leh nuklerka ayaa markii ugu horeysay loo adeegsaday kun saaal bqosalisaaashakiidagaalkiikasofa waxaana tani markaasi ama xilligaasi la geeyey afghanistan ciraaq iyo libiya marar badan oo difi naadir ayay ciidamada maraykanka u adeegsadeen dagaalka maadaama diyaarad kasta oo qiimaheedu tahay hal bilyan oo dolar ar a tahay inaqaraxdo lakin tani ay muhiimaay t ama bituyada ayaa u duulaya bartilmaameedkoodii saxda ahaa iyaga oo kasoo duulaya saldheg ciidamada cerka ee wehatman layidaad ee gobolka misouri ee maraykanka sida lagu sheegay warbixin ka soo baxday blombig tani waxay calaamadaynaysaa markii ugu horeysay abishiijanaay ibamgacmeedka qaab qarsoodiha u duulaya howlgalka ee dagaaladana ka qaybgalaya mid kasta oo vt ah ayaa awood duulay inuu qaada ilaa labaatantan oo bambaanooyin ah oo ay ku jiraan o oo bown oo u dhiganta culeys ahaan aqooklmitrmakgmqalabkagbsk uuhagayo ayay warbixintu raacisay duqaymihii ugu dembeeyey ayaa imaanaya maalin kadib markii ergeyga gaarka ah ee qaramada midoobe u qaabilsan yeman hanz granberg uu ka digey in dalkaas uu halis ugu jiro in lagu sii jiido xiisadaha milatariga ee ka socda bariga dhexe iyadoo yeminiyiintu ay u oman yihiin nabadda rajada laga qabo in lasoo afjaro rabshadaha sii kordhaya ee gobolka waxay u muuqataa inay mid aad u fog tahay sababtuwa ma jirto dadaalo lagu doonayo in xuutiyinta lagu sifeeyo ama xitaa lagu garab istaagay inay nabad ka dhigaa yeman grombig ayaa sheegay golaha ammaanka ee qaramada midoobe hortooda hadda sida qaar badan oo ka mid ah bariga dhexe rajadooda mustaqbalka ifaya waxay ku hoos dhacaysaa hoos musiibada dagaalka ee gobolka iyo bariga dhexe inay colaad toosa ka dhacdo taasi oo halis weyn kuah dhinacyada bariga dhexe intooda badan waxay gelayaen colaad waxaana ay u wajahaysa ama u soo jiidaysa israaeil oo rabta inaysan nabad ka dhicin bariga dhexe oo lagu kala haado oo ay dagaal iyo awood isticmaasho isla markaana ay qabso dalalka qaar taasi ayaa ka dhigaystay in israiil ay xaalad halisa wajahaysa markaan dunida bariga dhexe markii loo eego dalal badan oo yeman ku jirtana waxay ku jiraan xaalad huusa kadib markii isra'iil ay isku dayday inay wax walba oo ay ku baabeyn karta ay samaysay maraykanka duqaymihiisa yeman ee xuutiyiinta waxay ku soo aadaysaa xilli mar kale aston uu ku dhawaaqay in weeraradu ay badan doonaan oo ay sii labajibaari doonaan isla markaana ay beegsan doonaan bartilmaameedyada muhimkaa xuutiyinta yaman badda cas ayaa isbaaro u taala baabaalmandab wa u taala isbaaro kale oo ay diiddan yihiinba in maraakiibta shisheeye ee reer galbeedka iyo kuwa israa'iil u socda ay maraan halkaas oo ay ku gubeen ilaa dhowr iyo toban markab gantaale ay isticmaaleenna u suura gelisa in xaalad halis ay geliyaan guudahaan badda maraakiibswaa saliid iyo shidaal iyo maraakiib ganacsi ayay gubeen oo ay u isticmaaleen gantaalada ay haystaan waxaana la sheegaa in kooxdan gentaalada ugu badan ay sen, iskufi, ainyan, ya, ye, ye, ka helaan iiraan sababto ah iiraan ayaa taageerta tan iyo asaasidooda waxaana waqti juddi dhaqaalay iyo sidoo kale qarash ay ku bixisay in ay kooxdan noqoto koox awood leh oo maamusha xaaladda iyo guud ahaanba ammaanka yeman in kastoo iraan iyo sacuudigu aysanisku fiicnen okilaaf xooglehka dheey adigaaya isudayey iyo imaaraadka carabta iygowaa garab ka helaya in ay kooxdan ka saaraan yaman laakiin uma aysan suura gelin oo kooxdan ayaa adkaatay iyada ayaa maamulaysa in ku dhow toban sano guudahaan yaman gudahan saxaber halkaas ayanu kusoo gabagabeyna baramsureedkeenna tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono haddii aad qeybaha daba nala soo gaartay muuqaalka lag nosar waxay aragteen qaybta hoseee kommentiga jeneraalka subskraibdleh oo gambreelka furo nabad diino